saaxiibada aad bay idin saraanay. Waa annaga oo badan saacadii xabad showgiisa caawaway ayaanu soconnaa, limousiinka ayaan ku dhex jirnaa. Saaxiibkii xabad waxaan leeyahay kusoo dhawow Canada, kusoo dhawow dalkan Canada iyo caasimadiisa. Waxaan leeyahay saaxiib, 10 sano ka hor ilaahay wuxuu nagu beegay inaan dalka Canada saa ugu wada kulanno insha allahu tacaala. Markastana waxaa tahay fanaankaygaan jeclaa, adiga iyo dhammaan fanaaniinteeni oo dhan. Xabad baan hadal ku dhiibayaa, kulley waa habeenkiisii, nin waliba habeen buu leeyahay. Caawa waa habeenkii xabad, walaal isagaas kale. Waayahay walaalkii cawaale, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Adiga gaar ahaan adiga wadankaygu soo dhaweeyey, aad iyo aad wax kale halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii gacan ka geystay brograamka caawa dhici doona insha allahu tacaala. Dhammaan dadkii mooradooda iyo maalkoodaba ku bixiyey, kuwii maskaxda ka bixiyey, inkastoo dhammaantoodba wallaahi waxaan leeyahay salaam gubeed, walaalnimo iyo abaan raagidna rag baa leh, iyo abaan aan iloobeyn, iyo kalgacayl aan iloobeyn, iyo midnimo iyo walaaltinimo dhammaantiinba waxaan ilaahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka sokow waxaa ila fadhiyaa saaxiibkay marna walaalkay Jubi, oo showga qayb libaax ka qaatay oo si sharaf leh showga uga uusa qayb qaatay. Jubi haye alla xabad soo dhawow caawa adaa markan oo caawa showga xabad baan usoconnaa, waddaaway ka shaqan tahay, waa in salaama dhammaantiin xawaale asxaabtiisa facebooka kulligiin wallaahi soomaaliya faraxad maasha allah. Waxaa kaloon ujeedinayaa hadda kamarada nin qaaliya, nin qaali waxaan kale oon hadalka kusoo xidhayaa xabad adiga arkaya fanaaniinti o dhan waa kuu hagarbaxayaan, hablihiinii waa kuu hagarbaxayaan, inamadii way kuu hagarbaxayaan, kamaramaanki waa kuu hagarbaxayaa, cid walbay kuu hagarbaxaysaa. Taas waxay caddaynaysaa xabad in dadku ay kuu diyaarsan yihiin, in dadku qalbi furan kugu soo dhaweynayaan. Annaga oo dhan ayaa ku jecel, waxaan ku leenahay soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Waana ogeyd hadda ka hor labadiinoo isla soconna 2006 Hargeysa tegnay, anigii adigoo isla socona Hargeysa tegnay. Maanta oo ay kasoo wareegto 10 sannadoodna anigiyo adigoo isla socona magaalada Ottawa isku helnay. Ottawa, maasha allah maasha allah. Horta ilaahay baa maadle wallaahi, horta na kulmiyey, horta weligii kuma tala jirin inta lacaga ku kulmi doon, laakiin waxaa qadaray rabbigaa qadaray inaan mar labaad annagoo waddankeeni joogin oo wadda kale joogna inaan qurbo ku kulanno, inaan show ku wada samayno, inaan aan isku aragno, rabbigaa qadaray. Horta alxamdulilah waxaan leeyahay walaal aan la iloobi karin baa tahay, walaal aan qadarin qiimo badan igu baa tahay. Waxaan ilaahay dhammaantiinba intii gabadh iyo gambooley, rag iyo dumar, intii barnaamijka caawa kasoo qayb gashay na waan u mahad celinayaa dhammaantiin. Hadalka waxaan kusoo xidhayaa anagoo gabagabaynaya gabagabadii joogto, waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka su-aalaha ay weydiinaya waan ujeedaa, nimayahow inaan kasii hordhaco ma rabo inaan sii magaranaysa hadal layga tegaan. Waxaan idin leeyahay dhowaan Muqdisho rag culus baa kasoo degi doonaa, laakiin ragga masii sheegsheegay abaabina tiimku waa culus yahay. Iyo gadaal asxaabtii baadhiga kasoo shaqaysay xasan duni, ibraahim cilmi, raggii aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, waxaa mahad celinayna ayagana, waxaan leenaana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas kusoo gabagabeynaana waayo walaalay, aad baan idin salaamaynaa, waa idin fasaxaynaa, anaga shoga u soconnaa, aad baa idin jecelnahay. Sharaf ku noolaada, sharaf ku noolaada. Love you, bye.